horta Morian dabo isbaar dhigani wallahi billahi tilaa ina la yeelay shaqadaasna ana laga rabaa ina Morian ka qabto wadan oday dab xitaa la saama war ila Soomaaliyo dhan jidkii Soomaaliyo dhisato aduun dhisa waa ka gucantaa meeshaan imarta Soomaaliyo dhan imarta wallahi oo billahi tilaa nin walaalkiis jid u galay oo walaalkiis dilay inuu san nasabnahayn halgan umadeena uusan ka qayb qaadan qoryaha waa gadana meelahan laga soo gatay kadib guryahan la joogan idinku markaa dagaalka jirtaan isbaari dhigtaan ma qadduu dariiq waa anaana idin la qabanayo shaqadaas waa idin ka qabanayna ilaahay idin ku dhaariye soomaali sharafaad ku leedihiin marka soomaali adduunkaba sharaf aad ku leedihiin bugaagta adduunka la idin ku qoraaye dariskiin haddaa sharaf ku yeelo waysan ka waran dadka idin dhexmaraayo masaafirka haddaa sharaf ku yeelayso kara war in laydii duceeyaa la rabaa inaad beledkan inta baawurta la dhigto makhaayadahan wax laga gato oo dukaamakan laga aradbax oo gabdhahan qurquruxda badan inaad ka guursado oo sharaf baad noo yeesheen sharaftii hore u wada haduuganine waana mahadsantiin odayaashaan rabaa inaan kusoo wareejiyo nabad ku dhawaaqa nabadaasaan idin xoojinayn haddii la yiraahdo ogta in isbitaalka Shaaficiyu si heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee dhakhtar Shaafic Aadan Diiriye oo dalkaha ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka dhakhtarka oo marar badan aqoonsaday dhakhtarkan ka fayla qaliimada dalka iyo kink fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo hang casriga ee laysarka maalin walba buu si heegan kinkeeya isbitaalka Shaafic ee beledka Muqdisho walaalay faahfaahintaas dherka la xiriir nambarka shaashada kinka muuqda ee furahal 0999999.